الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام ما تو تاريخ تهي تبانكي بشيكو الله بكم كوي لاتن وحاكا دعي وزارة دا مالية دا شير ومدحوينه شير قدومين ايي مدحوين رحوين كنا تشوغي قول سوو ياري خبورو ايو مدحا دي هوري اصوام دي وزارة دا مالية دا مدحوينه هوري عبدالحان شيخ محمد فرالي وزير مالية دلابات سواء نقدة مركة هوري فارع علي الشيرة عبد الله الشيخ بروسور سمنتر جامعة دها معلمين تكدقة دقالها كدقة أقوية هندقة تدكا سوقنا بالي سوية ياري وزارة مالية دا بانقيقة قوالكا دقمدا وحنوح وشير قدومين يا شيركاس ولوغا هدلي حالة دي سعير بركة وشيرتي إن go'aam awl bashirar baa ka socday laakiin shirarkii ugu dambeeyay laga gaaro bal in la iska wareysto waxa ugu dhow oo xal u noqon kara haday barasuuradii dhaqaalaha tahay haday ragii wasaaradda soo maray tahay kulluhum in laga wada hadlo falanqeyn iyo dood dheer ka bacdi waxaa la qabtay guddi uu gudoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole oo ay wasiiradu ku jiraan Professor Samantar ku jiro professorada jaamacadaha ay ku jiraan iyaga ayaa waxa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtan hadda sicir barar maahe qiimo dhaca ku dhacay shin Soomaaliga wixii dawladdu ay ka gaari lahayd madaxweynuhu guddigaas buu yiri kasoo tala bixiya wasaaradda maaliyadda waa ku jirtaa bangi waa ku jiraa wasaaradda ganacsiga waa ku jiraa jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta barsoorka iyo wasiirada hore madaxweynaha hore waxaan ka sugeynaa hadii rabidmo muddo 3 bir gudahood ah inay ku keenaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xalin karo marka gudigaas aan ka sugeynaa insha Allah waxaan rajaynaynaa hadii rabidmo waxaan maqri jiray ceelna uma qodna cidna uma maqan ceelna uma qodna maamaha Soomaaliyeed ciddii lagu tuhmayay aqoon dhaqaale in maanta halkan la isugu keenay waana wax sharci ah marka dhinaca diinta loo eego fas'alu aala dhikri in kuntum la ta'lamuun cidda waxa cilmiga u leh weydii waa ayadda quraanka ahayd marka waxaan ka sugeynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira 3 bir gudahood baan sugeynaa shacabkana waxaan leenahay dawladdu markii horena dadaal bay waday arintan warkii horena waxa loo galay in shacabku loo daneeyo haddana wali waa la wadaa cidna hadda waxba ka sheegimayo dhaliilmayo ganacsato iyo sarifle iyo mid wax ka sheegimayo problemisku wuxuu noqon doono rag baa loo xilsaaray cidda problemka wada iyo cidda wax ka socon waayeen iyo waxa la rabo in ay xal ku noqdo waxa laga sugayaa ragga khubarada baa laga sugayaa insha Allah 3 bir gudahood aad iyo aad baa mahadsantihiin meediyaha iyo bahda saxaafadda dhamaanteed iyo qolyaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada kulligiin aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugala baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.